afayeenka xisbiga mucaaradka wadani Ibraahin Mahdi Buuba oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka hadlay aragtida xisbigooda la xidhiidha go'aanka ay maxkamadda sare ka soo saartay khilaafkii gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ee ka dhashay doorashadii gudoomiyahaasi. Waxaanu maxkamadda ku dhaliilay go'aankaasi ay soo saartay Ibraahin Mahdi Buuba oo ka hadlay arrintan ayaa yidhi: Reer Soomaaliland ay dhammaan la wada socotay waxaa dacwad loo gudbiyey maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dastuuriga ah. Dacwaddaas oo uu gudbiyey xildhibaankii ku guuleystay jagada gudoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan jecel lahay go'aankii ay ka qaadatay xisbi ahaan inaan mowqifkayga ka caddayno ama aanu ka tilmaamno halan ka sheegno. Runtii maanaan u arkin annagu xisbi ahaan go'aanka ay ka qaadatay maxkamadda sare dastuurigii dacwadda loo geeyey inay ahayd tii saxda ahayd ama tu habboon inay ahayd. Waxaan u arkaynay arrin adiyad ah ama gef ku ah sharciga markaynu eegno, waayo maxkamadda sare dastuurigii waxay ku tilmaamtay arrin idaari ah, arrin maamul. Waxaanay sheegtay oo tiri waxaa laydinka baahanyay inaad golihiina dhexdiisa ku dhammaystaan. Marka hore ummadda waxaan u sheegaynaa doonaa inaan u caddayno arrintaas inaanay ahayn arrin maamul ama arrin idaari aanay ahayn, ee ay ahayd arrin dastuuri ah. Waayo codka xildhibaanku maaha arrin maamul. Codka xildhibaanka lasoo doortay waa arrin dastuuri ah, dastuurkaana tilmaamaya habka loo qabanayo iyo qaabka loo shaacinayo iyo habka loo bayaaminayo. Wixii gef sharci ah ee ka yimaadana maxkamadda dastuuriga xaq bay u leedahay inay gasho ama fargelin ku samayso ama ay ka hadasho oo wax ka tilmaamto. Waxaan tusaalayaal kooban usoo qaadan karnaa haddaynu uga raacno maxkamadda sare sida ay arrinta u dhigaysay oo ay ku tilmaamtay arrin maamul. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa arrimo maamul oo maxkamadda sare dastuuriga gashay. Waxaa ka mid ahayd laba xisbi oo isqabsaday oo arrimo maamul isku haya, way ka garnaaqday. Waxa kale ka garnaaqday arrin xisbi gudihiisa ka socota oo iyaduna arrin maamul ah oo aan arrin dastuuri ahayn. Waxa kale ka garnaaqday oo go'aanka ka qaatay ka soo saartay xisbida mucaaradka ah oo loo diiday hoteelada inay ku shiraan oo ka soo saartay go'aamo. Waxaasoo dhan waa arrimo maamul weeye, maaha arrimo dastuuriya maaha. Marka iyadu kuwa ka garnaqday inay tan dastuuriga ku riixdo ku tilmaamto arrin maamul, waxaan u aragnaa inay qalad tahay. Sharcigana ay baalmarsan tahay xisbi ahaan. Waxaa sida alxamdulillah rabbil caalamiin guul ah in mudaneyshii golaha wakiiladu ay iyagu laftirkooda dib isugu noqdeen, buuqna aanu ka dhalan, qasna aanu ka dhalanin go'aankii maxkamadda ka soo baxay. Guddina ay isu saareen ka wada hadla arrintaa oo soo bisleeya meel laysla soo dhiga cidda gudoomiyaha sharciga noqonaysana go'aankeeda soo saaro iyagu qaata doorkii maxkamadda dastuuriga ay ka gaabisay iyagu qaataa in maanta ay jiraan shaqaynayaanna. Taasaa Ilaahay mahadiya bulshada reer Soomaaliland iyo qarankana guul ah. Ka kale afayeenka xisbiga mucaaradka wadani wuxuu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca dowladda hoose oo musharaxiinta ku eedeeyay inuu kicinayo ciidamada Soomaaliland. Isagoo arrintani ka jawaabayna wuxuu yidhi: runtiida wax lala yaabo weeye, kulmiye xilliga mucaaradka waynu ogeyn. Ballanqaadyada ugu badan wuxuu samayn jiray ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, haddii bilis yihiin ama asluub ama militariba. Waxyaabaha ay u ballanqaadi jireen waxaa ka mid ahayd buuggooda ku taallay ee weliba ku beenowday aanay ka dhabaynin inay boqolkiiba 300 ama 500 wax u dhiganta u kordhin doonaan ciidamada. Cid ku qabsatay xukuumadda markaa joogtay iyo cid ka daba hadashay midna ma jirin. Marka waxaan u aragnaa uun baqdin ay ka qabaan uun taageerayaasha xisbiga wadani ee soo badanaya, xaqna waxay u leeyihiin ciidamadu inay codeeyaan. Kaambeynka doorashada cid u diidi karta inay lala hadlo oo wax loo sheego oo dugsiyo loo dhisi doono iyaga iyo caruurtooda iyo
مستقبل كود وكشغيه وحبره اما عروره هذا سكوله ده لوغا دغي دونه فري وكجيره ده برنامج كحزبك وطني وحكلو كجيره ان دخاتير غار اي اوليهين عيدن كبليسك يملترغا لو ديس دونه او يغي حاسسكود يا فاميلي دوودو اي بلاش نوقن دونتو marka cidan ugu qabsanaysa oran karta maxaa ugu hadashay arintaas waa qof iska riyoodin ama biin ha ahaado ama kuwa kale ku horeeyo iyaguna ka daba hadlaayo arriyadu caas kale ku hadlaayo ha ahaadaan waa iska riyoodin dad waxaan jirin ku hadlayn baan u aragnaa arintayda Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.